weelka mulaale gabdhaha marka qaar la furo dhibaato ku dhacdo koomay galaan anuu waa ku bulaale kayga walaal soo gudub soo fariiso xaafada xaafadaada waaye yaa ka baqaysaa fariiso waxay tahay ninkan gariiraya subxaana allaahi waa mid la soo dili jiray umaleeyey haye ii waran walaal haye biya cad baan ku keenaya shaahna waa kuu saaraya biyaan kuu keenaya shaahna waa kuu saaraya alla gabadhu wanaagsanaye oo qurux badnaa waxaad umalaysaa xoralcayntii jannada aad umalaysaa ee kuwii la sheegi jiray ya tanoo kale warnio ducadii aan ducaysanaya laga aqbalaan umalanaya hala ilaahay maatan heli kara tii allay dhaafiyey sheekeen xagga u soco gaadhi baa jabay cunugii baa isbitaal geynaya bruuc waxaas waa waxay rogay adduunka o dhan ba degada kaga dhigtay waan casaan jiray iyada ay madoobeysay ka war alla tan waa mid tan mid laga hari karo ma af afar baa shatiin omay sagaal lahaatu maxay iga galaaliin ya waaba taan raadinaya baan helay aniga ninkii ifuray saan cunto ugu waday oo wanaag ugu waday unsiga catarka bay maxaa kuu qarar maalin buu muxaadarada dhegaystay muxaadarada waxay dhahaysay dumarka raaliyooyinka aakhira cadaabka lagu galaa waa ii mid waa ifurada wuxuu yiri idhaaf kaar kugu dhacday raaliyanimaba laygu furayba lagu cadaabuba ka wardamuaalada raaliyanimuba igu furayba wuxuu yiriba raaliyanimaan kugu furaya anoo baryaya waraifurin alla naag iga fiican mij alla ninku xumaaya inuu ku furo maahayn waa idili jira dili jiraya bismillahi raxmaan raxiim dhabarkayga haddaan ku tuso boogaha ku yaal iyo haaraha ku yaal waa naxaysa waxaa is leedahay ma laba qabiil baa isku dilay nafsibax xalay habeen barki waa tukan ilaah nafsibaxisi maanta adaan kula kulmo walaa wixii isku aaday riyo furantaa mooda maasha allah kaale ma fanaan baa ahaan jirta wejigaaga waa igu yaalay may marmar baan yar ugelgelin jiray heesaha kowdhe laakiin anatan naagtaan qalbi jiray haddaan kaaga sheegay aanu kala tagnay dhibaatada ay sugsugsugsug oma naag baa soo kala tagteen ma jecla ani ragga naaga soo kala tagen an nin singala raadinay maxaa qalda anigawatay ma ciyaal baa kuu dhashay qol single baan ahay haa ciyaal way dhashay inaa lilah daad ma soo single ma tiid maxaa ubin baa isaga dhigay hadduu ogaada inaan arsi ugu socdalaha dhacay walaal ma naag baaba qabi jirtayba alla aniga qaracan bay tahay inaa naag qabi jirta laakiin waa iska caadi iyo wad sheekada haye walaal aniba afarta ay ka badan baa naaga kowdhe laakiin intay igu dhigi jirtay adaangashan jiro xoogaa haddaan iska tuuray mar dhow waa laga elbaa waa ku cusbahay qamaar haye waxaan ku yiri tay igu dhigtay haddaan kaaga sheekeeyo ya caawa waxaad la seexanaysaa murugo bisinkay badaha iga sheekeen walaalo maaaanu raaliya xataa dhegahaygay u darantaa dembi ma rabo yaan baa uliyaan ahaa ee aan kaaga sheekeeyin yar tay igu dhigtay adna ma raalli baa ahayd adna raalli baan ahaa ana raalli ahaa raalli iyo raalliyas helay waa isku raabsaisku raabsa weeye dhegeysa waa isku dhuuq maashaallah haye waxaa igu daraa markay saqdii dhexe habeenkii intay kicisaanoo shaqo ka yimid ay tiri jeeg ma soo sariftay aan yiri haa ay tiri mee aan ku yiri jeebka ku jiraa ee kala soo baxday ee in yar kadib anoo ammaanaya igu tiri maanaadi caaysaa aan ku yiri kumaan cayn waaba ku ammaanayey kowdhe markaasi waxay tiri dhegeyso haa saaxiib bacdaada idhaaf guriga maaday ku leedahay bacdaada alla ninkayga hadda ka hormar intaan ku yiri caruurta caanaha ka goyna iisoo qabo bahal kirli ugu soo halgaaday ilaah baa waa guriga nalaga saaray darbi dhan buu rujiy ma waadanta anigu raalli ah weligay 15 sana isqabna hal habeera waxaa u diray caana caruurta usoo gad halgaada ugu soo tuuraan ku dhaha dariska guryihii baa nalaga saaray waxaa layidhi derbiba you destroy the house is big guy buu ahaa muwaalata waa extra ani adoon laysku kaaya daraba imisay naag laani haysataan duuniya waxaa waan helay waxaan ku yiri habeenkii baa la isaaray 12 baraf baa da-aya barafka adduunka qabow dadku waa qarqarayaan qab banaanka ii taalay kici weydi xataa bisi mid baan wacday
warabelow ha inaad kale qaad marka suu soo socdaa waxaan may suu kartaa saacad ha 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 biya waaban oomay falla gabul qab ha ina shuu tan tolo mal qoray tan tan iyo bilaad bilaad aan maal maalay ah samada laga soo duji lay furiye ya nin baa furay ha haqiiqo waan kala tagnay anaguna kala tagnay aan qadaha iyaga cuntay ku dhamaadeen bariis ma ii karisay maya hal dal baf hilib ma ii karisay maya hal dal qadka baf keeg ma karsan yahay maya hal dal qadka kala baf dal qadhi insufficient waxa ku dhamaaday cuno ana tayadu waxay ku dhamaatay ma taqaana ya keeg ma soo sarifatay maya markaas ma keen maya xaq baf walaahi billahi tola hadan guriga ka bixin dal qadka baf haba dal qadka ma ku tagtay taksir tan ka hadan isku qabsanay xaqa way ku tagtaa laba soma laba bari hadda ila joogta laba bari ha Donald Trump baa ka cadaanaysaa ana ay baro ma sii daa al wado ekta wado ekta Donald Trump hadana saanu cadaa waxa waxa ay galay waa tarag farahaaga laga dareemay cadaa ha muwaalanta dadku waxay wareejiray maruush baa tahay ruush waa wado ekta wado soomaaki ma sha Allah arabiyad wiye gabadhu alla ninku qurxoonayay ya gabadhu ya taan helay waadigii markii dhawaydi weydiiyey ugu yiri ma fanaan baad ahaan jirtay haye xogaa baan yar fanaan ahaayo waas kaga baxayo waxa lagu yiri waa lagu habaaray hadad si heestid moqtay aniga laftigeeyay hadda koorba hees xasa aasan tar la qaada mar waxa u gala inta la waayay saaraax mad booskeeda allah u naxariis ayad buuxisay waa gala laakiin lama duubinniyo lama duubin kamaraysta xanuunsada habeenka ha bes markaasa salaanta weey markay ugu tiri ha heesin ayaa hadda waxa ugu soo dhacday hees sumaga xagga nimca ma hayn horta ha hees khatara oo maarta magacaaya ka turjumaya de hadduu waxa ka cabsanaa inta aad ka heshid inaad tiraahdid iigu celi habiibi iigu celi inaad tiraahdid waxaan ku yiriyaa daa hal mar hees ma saan ba hees six bag nimadaan biya hees ku si darsanaysa maad waalantay anuu hadda six bag ba yitaa soo ha six bag aba yaaniga lagayso malada mid buurba ku qabtay iska aamus ba ku six bag ba taan ku yiraahdo hadal haygu soo celin wa hees hees waxa weey nimco dawashada guud kolkan sheed ka dayo haybadu marba waya ebbo kugu deqo way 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 ebbo kugu deqe inda ku dogsada qalbiguna kasidaran inda ku dogsada qalbiga kasi daran bayoy qalbiga kasi daran inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaar ma si wada iska daayadi la ilaha illallah wax kala ku dar emergency la i qaadaya waligay amaan iska daaye la wax ma karisa tiri in damooni hada musqush u soo kac maxaa saaran baa lagu leey alhamdulillahi rabbil alamin ilahi mi ku gargaara misiga diga dacdo ku toora mid iman la baa qow shiri allah ma sha allah ya walaal amaanta ay amaanta maxay taa cabduurki baa igu yaraaday waan arkaa wallahi ma ku shukraa wallahi waxa ma ku daraa soo gadaaya ku dar waxa is laakiin anuu waxa ku dhilaa inta ay igu siiyaan dhaqtar la ii qaadin bis hadda hadii aan balaas kaan yaa isku dhabo qabooji markaan daada jiray 15 markaan damac guur la soo kacay dooxayga markaan u saan tagay yaa wallahi boot hayba waad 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 saad ugu egtay baan ka yaabay waad maajin waxba moodaaba inaan ka qayb galno barnaamijka la match maker ha match maker program waraaqba u diray soo moog haye waxaan I'm looking for a perfect man hey. I didn't know inta joogtid baadiga aniga hadda kor waa perfect man ka raadinay waad warantay chaan checksan baad kor balansatay waxay ugu tirmo taqaana waad cud macaan tahay af Soomaaligaaga xataa ku heeso ma tagnaa Long Beach yaa ninku baan badanaa beerka caarig ugu socdaa koode markaan balanay anaa diido ka qashaa waxa Jenny Jackson miya ka wada Jenny Jackson Jamila Hassan baa ka wada waa dheerayn Jenny Jackson Jenny Jackson Michael Jackson walaal jidii ha Michael Jackson walaal jidii ma la qoon baa balansatay markaas iska day anaa ka qashaa wali ba meeda war bahayso alla ninka baan badanaa kan amoo wi rogaa koode marka adigana saab kugu heesayo in wali bas ugu qosii amaan la hees kaliya ma horta aniga baan ku sheegay hay business baan rabaa inaan furto hay waxa soo kala turina waa iska ay jiraan aad iyo aad account-nada marmar frozen bay noqon marka lacag uu ka baxo haa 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 hoolo badan baa igu furan waa si tahay waxyaabo badan baa ka sheekaysan doonaa hay caawa isuu ka hooyo horeysa waa si tahay
دري هدي لها هذا اسكو ما انا كبر واد بو في عنتي نيقسا كور ما تشعش هذو انا جا ها هذو ما كور ما تشعش هكودا كور ما قسا عن كوي ما دا قال هذو مدد كي هراتا مي كوي دحا كور ما تشعش هاي محيتا مي وقتي وات تايم وات تايم انا جا حلي كان جعل هاي سكدا هذو حلي جاي شغله كصوب على افيلا بلطا ها وحن كصوب على افرت قلب ليمو هذا الكيوس النجات تاج تاجني أنا وصل كل مادر بعه بارنوي بدن باقبا رجع بوفس بقى قبا بلايا أساس يجور يجنيس باصطف بماهي يدور نجاي سوا أنا قدومك بوفس هذا اللي وانا أحسن كلي يقول هذا ما يوضح دعدي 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 أفرتان كصبحة أفرت قلبني ما أفرت قلبني ما فايف بأسكوي معنا فايف يجور يجن راعي سما يا مايا وحن صاق جدا يا مدام لبس كنوع عكاه شما قنمو ها ما قرني وحنا وانت شو بنعده نوع عكاه شينا قوي حرتو وتورس I am in أنيكا صحوي ما نيكا معانا ما تميك وروحها كده وحى يجت تغنيت مساجد كربت نكست رمضان هنا تقو أبليكيشن دكتور معك عقلت وترعيد يا جورسنا ياي ما يا جورسنا يا محيطة أفر single mother with four kids available needing man وإيسو مسلم مكسيكان حتى قعدت سوق بسنا لها أرمي أبارت ما أنت أبارت ما تكلم يا كهر ما عندك راحاتي اسكعب اسكعب ولا امرك مو جدا صح سوق امرك انا جبني كور مسخوش هذا انقلي حاتي ما قال لك راه انت وع ما حي مو ما انت الله ثاني ما اوليه اوليه انا كدر ما حي كودا وان سو دوله كلي با سو دغ سبيشال ميك ما مقلت ها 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 هذه هذا بابا ضويك تايبا مرك بريك شنطه قلبني ما كوي ما انت سوما ها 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 شنطه قلبني مشي هبا كو ساريه مسوقي سمس واده سنت ما شط شط سوق ماي بيان عبي ايه بريك قلبت الشنطه ها بلان تاسان اولاد كينيا هي سو ما تفهمي شنطه قلبني مو مركي تهي دكان كان تغينا درعات قادي دهدان قاديا بس كندي دكان هلكا تغينا بس ورده ما دوي غير حضرت عرفت المقاله دقي مسمر كلا مي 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 واحد دقي نيويورك نيويورك ما بدك انا مقاله ما تقنع هبل ما شاء الله واسرعنا انا روحك ودي انت انا كا تغين ها هذا وان بحيا بحيا سومالا ها هي انت انا بخين وادغي ويري وان هيساي اي هسبل وره وره دميس يا قاني هي واسك عيار فنان كان لجنك يا ربي انك شيغني ها سمطر اسك دايه صالح ديره حتى لم هيس كره كنت اسكو شيغني اي برامبر بره هذا بدات برامبر يوح تقانيت برامبر برامبر ها ها oo hadda buraabura qaan ma miniya bul saraasi lacag qaata afar xabo aan makiinada ajiin ka soo bartaa qaan waxuun adigu bal qaad aan ku soo xasuustay lewaan tagayay waxuun bal adigu dhah ee batri wadeer yahay wadu wanyo wacsiyahay mar ban dalala hasidi safi subak la shubay ee mar ban saduuxi yo la faa dawac moodaya dhamaan baseeda ha jirkay gaay kala dambalan nawa dhaqaalo hoobaydi gaana boqol nawa qabadriyo hoon maqlaa yaanu dhimaanaya nawa ku daarta haye rabbi yo wax dhiibaha galna hadan sidaa de ha rayaan gabadhu waa taqayna soomaa balan shan waa barso ma sha Allah tabaarakallah horta ilaahay uu ku gargaaray liir hal sanaan kabaha uu gashtay naagtaas ninkeeda in cagaha gacanta ku soo dhigo caawa ma soo bartay horta gacanta ma ku soo dhigo gurigeega ma keenay meel ku soo sanay barin intaan ka xeyan dukaanka uu geeniya ayadoo barta fadhidan leey salaam aleekum wa shopping gareysanayna koomaha gashay ma hayi malaysa aniga sanad wala naciim inaan naag noolahay iska daa sanad baan kabaha u gashtay rooda ninkeeda inaan gacanta ku soo dhigo kuna soo dhigay taa ku dhigay balan waa inay ka sheekeyso wax badan taas ay ugu balan kabaha u gashtay kaas laahi billaahi wala wana barkaas qoftan doonayaan helay koodi yaa aduk ayaa laahi bay sahlay alla qofta wanaagsana oo badana way kala xirantahay mid kale waxaad maleysaa in la qoray dhaxla xagga haga bulay blaatla qoriga waxa tii hore alla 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 ila fi rafaadkeedii buuqeedii ya rooda ayuu soo noqon rooda waxaas wax macquul ah ma ahay wax la heli karo ma ahay xor lacayn bad maleysaa xor lacayn ya haati show binyara waxaan soo sameysanayaa yar wararaca ordag ah ha waan loo baahan yahay ما شاء الله تبارك الله انو ذهبك iyo ma aragta jewelry-ga iyo abaayadaha iyo Gucci iyo Chanel waxan ka ahayn magaso ma jeedid iyo Dior-ka hada Dior-ka way ka xiranahay waxyaabahaas aad u gataa de waxa umaleynaya kull aad lacag
casriyeysan hadda la fura shopping adduunka la raali inii ma aniga nuug dhinay iga hor maran laakiin caadi waa iska baa dhimaday ha waa isla waa isla siman ha garba siman baa galadi ku jidhaa haa aha ya wax la arkoo maqlay ma tukaan waa tukaan casriyeysan ma sha Allah waa cusub yahay hadda la fura ko ya dulada iska raali lacagtiis koom u galay markuu arko la yaa ya ya waka saade soo gal tukaan kala ha waa ku figaare ha soo gal haaji meeshan abaayadaha iyan ka gataa waa dukaanka abaayadaha ka gato waka saade waa dukaan kala xidhan ayaga gal xidhaa walba dhulka isku sii deysay bab ba kana tan u baahanahay si keydan hadhow aan gadanayaa ma waxa soo dhawaan kan korkaaga ilaah ka dhigay shaneel ka hadda shaneel kan waa raba haajiya kan soo qaad hadhow ha tan soo qaad ya waxaan odan waxaan odan alla nin baari boosada xataa ii qaaday waa nafsi baxay ilaa rabbi uu raxmaan uu ilaa adaa ii gargaaray maanta dahabka xirnaa wali kuma dareem gareen 50 gram dahab aad xiranays allah nafsi goonanay kan ka warran kan aan dar isla baby waa raba asagana waa ku jira ma sha allah tabaarak allah baby kulli waa raba ha kaas barata baby kana igu fiican horta ma sha Allah he war ma sidana ku dambays sidee war ma aad xishoonayne oo wax dhaqan laadanahayn he isku gudimido ismooga maqli jira hey rooda ma ninki aan kala tagnay ka geyn weeday he is my husband xishoonaya matiid maxaan ka xishoodaa ma guur baan ka xishoodaa aduuba kama xishoon kaygi maxaan kaaga uga xishoodaa this is my husband by the way أحمقوش يا قاع. لا this is my husband هرت برشون أكسن. أنت خايمة بعتها. لكن إن كذب تكتب نيك أنا كاتب كذب تجيت. هو ما. ناك هرت ميجوجي. ها. ناك هرت ميجوجي. أنا حكوكو جيني أنا قلنا صادع عاكني. بيبي ما قاعد كوكو. بيبي ناك تو كوكو خفيف تيلا. وارنت أروح أشيء جيسي. ساكو أروح أشيء كيوي. بيبي واي كوكو خفيف تتر وارنت سستا. حكيت كوكو ده دبو. ناهي دوا لوكو قبعة أنا وعلي قبعة أنا كله حشونا. إصلاح علي مهرك وادعي. وإسكو جملة my husband. برشون اكسن ده كان ده وانا لسن نا كان وا اسكو هاي وي وان مرناي نا ايغا دمو ايغا دمو ايغا دمو كان يا كارورتاده هويودي لبا عرورتاده هويودي لبا باي ذا واي عرورت انغا بيلينا كو تري ميسه اورد عرورت انغا بيلينا ايغا بخا ايغا بخا بيبي عرورت انغا مبيلينا ايغا بخا دكانك ايغا مكا كادنا ناكتان ديعان ديساسترينغي وي لسن بيديران كو شيغياي سدح شكو habat chanel iyo laba xabo lv isoo bixay maxay si itareen horta na khaayma waad inii kaga muxuu ku taray waxa ku taray anigaa inuu kugu soo kordhiyay aan ogaanaa miyaan kaabadaha cuntooyinka kaabadaha dhaqaalaha kaabadaha cuntooyinka wala kana meel geyn meesa isla ku geyn ma abaay macaanto horta isla bax lu korti suu egay sigis bag sigis fiida laan dheer dal banaan dego way na kaan baby naagtani hunguri naayo wax ma ku sheega ma daraama marabo congratulations ma fiiri hunguri maxay taa fiiri 50 gram ba xirna ku qaraxday ha igu qaraarin miyad noloshaas ay we switch afar bari ninkayga qaado kaagaan qaatay afar bari saaxiib wax ma ku sheega bye bye kaagi dilki baby san hata shi don't deserve ina hal shuka ka gadan tukanada ka badan naagtan horta waxa ku furtay qata daraamada miirana baby arina ka qariya jirta hay naagtan arkaysid hay waxa ku furtay horta qabtaa hay naagtan saaxiibaday ahayd hay marka isfurteen ka diba saaxiibna hay ninkayga iga guursatay mayduna yes ha dem hada imaan aniga markii daba gadaal baan ka ticilaa jacaylka gadaal ka caalayaa he maxaa dhacay naagtani he ninkii inta ii soo dirtay iyo saaxiibaday ninkii inta ii soo dirtay dhil baan kula galiyay naagta yaa ku sheekay baby hala sheekaysan maxaa ku dhacay naag kuma dhageysanayday naani hay wadin hay wadin hay wadin kuma dhageysanayday kuma dhageysanayo kuma dhageysanayo kuma dhageysanayo ku cali ku wali kuma dhageysanayo ma ku sheeganaaya listen to me naa wax ma ku sheega ninkan anigu kisa waa ka xiranya ila ka tukana you guys have the wall that Trump built to Mexico my husband and you dhil kana wuu kula rogmanaya bye qaybta qaraarka saxan ku gud saasan ku gud habiiha ku tagnaatana bye horta ninkaaga ma guursaday waliba waa nin fiican ku darsado kii hor ka fiican geedki
فاك يوم كلينك باين يا غيبت قرارك جلس باطاي هذا كورنا وكوي بدو والله قرا اسم وكوي قدر يا راسك كان كسو بخ باين يا تليفونك يغني سي هايغا حدني لكن لكن تو كانك بدني والله بالله تلا انت هرت هديك غريسو وحي سقطت مكيبه كدوا تغت الميس اول بدايعي تقولين اول بناك با حوليس اسك عنو جرتي ها اسك عنتو كل انت ايغا ما هريسه تلو مخي كلي كوم قنت كاكلي ايغا ما هريسه يا كاكلي ايغا ما هريسه تلو وخي كوم قنت هاي ولا ارك دونا يا اول بدربال با هاد نعس بو هارت كاسي waxaan uga tagun bayoodana ku soo arki doonta ala naagto dhibbadana